kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka axmed cilmi cismaan krash ayaa shir guddoomiyey shirka maamulbaahinta puntland oo ay ka qeyb galayaan wasaaradaha ku shaqada leh sida wasaaradda arrimaha gudaha waxbarashada caafimaadka qorsheynta howlaha guud wasaaradda haweenka maaliyadda iyo tamarta biyaha iyo macdanta afhayeenka madaxtooyada puntland jamac dhabraani ayaa ka warbixiyey kulankani كُسي مها مذحونها الدولة دا بونتلان أنا مذحون كويكينك الدولة دا مُداني أحمد علمي إسمان كراش وحاء وما أنت شركة دومي شركة ما من بونتلان وهاي كي قريب جالان الوزراء ها كُشغله سدة الوزراء ها عرمه ها جودها ماليدة وحبرشدة ها وينك عافيماتك ها وله جود جديد كا الوزراء تمرت بياها يوم معدنتها يوم لما الوزراء كلا خصية مذحون كويكينك الدولة دا بونتلان مُداني أحمد علمي إسمان كراش أنا كُسي مها dada ntland waxa uu warbixin ka dhegaystay mas-uuliyinta wasaaradaha waxa ay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka shaqooyinka qabsoomay sida horumarka wasaaradu kasameeyeen maamulbaahinta guulaha laga gaaray qodobadii iyo aendayaasii lagu qorsheeyey shirarkoodii ugu dambeeyey madaxweyne kuxigeenku waxa uu ku booriyey mas-uuliyinta wasaaradaha kushaale maamulbaahinta in loo bahan yahay in lasii dardar geriyo shaqada si adeega dowladnibo loo wada gaarsiiyo dhammaan dadweynaha reer putn dimajid بدiرaحma majidyar raadiyahay telvisk city mقdish